مايركا عصب الدقمدة عينبا حسن يوسف آدم أو هليوم مايركا حقينك الدقمدة عينبا عبد الحافظ إبراهيم اللي بحصل حقيها دورة دوسة الدقمدة عينبا عمر محمود موسى يقار كم إذا حلبا نضع عصب يقولها الدقمدة الدقمدة عينبا يا ما أنت كرمير كنت جاي بسمها دامبيوت برعلان ولغي هرقرين يا دولات كم مقالة عينبا dambiyad kan balaaran oo lagu qodayo barnaamij iska ah oo qabsa ayaa waxa iska kaashanaya dowlad hoose ee degmada Caynaba iyo dhalinyarada qoyaanada ee gobolka Saraar masuuliyiintan ayaa bulshada gobolka Saraar ugu baaqay inay ilaashadaan dambiyadkani sidoo kale maayirka degmada Caynaba oo halkaas ka hadlay ayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ugu baaqay inuu hirgeliyo bulshada gobolka Saraar rigbiyoodki macaan oo ugu balan qaaday aan joogna maanta dhaamka degmada Caynaba dusheeda oo 2 km meelaha u jira dhaamka oo dhawaan la soo gabagabeeyay dhismihiisi iyo bacdhigidiisi ay gabagabo ku jiraan oo dhameystiran maanta oo bisha ay tahay 4 waxaan halkan u noo kormeer si aanu u tusno ama ugu wareejino maamulka cusub ee golaha deegaanka way hoggaaminayaan gudoomiyaha golaha deegaanka iyo gudoomiyaha ku xigeenka dhaamkan dowladda hoose iyo dhalinyarada aqoonyahanka ee deegaanka ayaa fikradeeda iska kaashaday waxaan leeyahay waa ku amaanantii wax qabadkiina muuqda maanta waayo baahida koobaad ee ka jirta gobolkeena marka la eego wabiyo hadii biyo la helo waxa weeyaan wax badan bay isbedelaya waxaan kala oran karaa reer Caynaba boolasiga wasaaradda biyuhu ay dhigtay ee ahaa biyaha in la qabsado ayaanu kow ka nahay wasaaradda biyaha waxaan leeyahay anigu halan chance-ka ugu faa'iideysanaya oo halan doonaya inaan ka salaamo wasiirka DG-ga waxaan leeyahay waxaan nahay number 1 cidii koobaad iyagu qabsada wax ee ka faa'iideysta biyihii la qabnay waa anaga taana waxa ballan qaadeen in cid ugu dari doontaan cid wax qabsata wasiir dadamkii aad noo ballan qaaday ee aan maxay dhahdaa in dhagax dhignay kulli waan sugeynaa adiguna waad noo ballan qaaday waan saaka waxaan joognaa dhaamkii weynaa ee dhalinyarada iyo dawladda hoose iska kaashadeen waxa ilaahay lagu mahadnaq runtii maanta ay dhaaminta laga caanay qodotay waxa runtii bogaadinteeda la dhalinyarada degmada Caynaba ee qoyahanka ay ka qayb qaatay foundation-ka iyo SES-ka iyo bodiga walaha dhamaan cid kastoo wax ka geysatay waxaan leenahay ilaa ismiisanka xasanaadka idinku daro haddaynu gacmaha laabano biyo la'aanta ka biximayno hadday inaan fikirin oo fikireyno biyo kula soo baxay inaan keenin biyo la'aanta ka biximayno waxaanu biyo la'aanta kaga bixi karnaa inagoo gacmaha isqabsana danta guud wixii la geliyay iminka halkan lacag baa la geliyay adduun baa la geliyay dad baa dhaqrow geystay oo taataabtay qofkii danta guud ilaalin waaya ugu hortagi doonaa lamana saamixi doono qofkii danta guud dibindaabiyay waxa farxad weyn noo ah golahayaga cusub inay dawladdii hoose ee hore ee aan ka mid ahaa iyo ururka dhalinyaradu ay tacabka intan la'eg qabteen sida runtii ah dhaamkan waa dhaam muhiima biyaha u qaadaa waxa weeyaan 7,500 foos ama 1,500 mitir kiubig ayuu qaadaa markuu baxsamo waxay ku filan karaysaa in badan ilaa 3 bilood bay ku filan karaysaa maxaa hayeen magaalada loo dhaamiyo waxaan leeyahay dadweynaha reer Caynaba ilaashada dhaamka ilaashada hadhowto yaan la cabanin ninka aan qofkaan ku qabano isagoo wax yeelaya ama ku dabaalanaya ama shiraaqa la dhigay bacda la dhigay wax yeelaya ama siliga wax yeelaya ama oodiisa dibadda wax yeelaya ama mooses wax yeelaya kaan ku qabanno waxaan ku dhufanaynaa xarig iyo ganaax aanu ka soo waaqsan wasiirka biyaha waxaanu ka codsanaynaa dhaamkii weynaa ee kan oo kale kasii weynaa annagoo kana dee dowladda hoosaa dhistay kii wasiirku dhisay ee kan kasii weynaa ee uu dhagax dhigay inuu insha allah isagana noo keeno waa ka sugaynaa madaxweynaana waxaanu ka sugaynaa reegii uu insha allah reer Caynaba u ballan qaaday waxa weeyaan biyuhu biyo macaan waa laga helayaado waa laga sahmiyey waa laga helay baa la yidhi in dee la soo saaro la soo jeedo bay u baahan yihiin arrinta ugu culasa Caynaba maanta ay u baahan tahay taa weeye
waxaan u codsanaynaa oo dawladdeena ka codsanaynaa insha Allah inta waqtiga ka hadhay inay hawsha wax nooga qabato. Salaban Cilmi Siciid Salaban Kiko, Telefishinka Caalamiga ee Sahan, magaalada Caynaba.